بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تيو عنا وراكسان داو ديال هالكان و SMS صومالي تي في حرم دي سار لحيم مقدشة كسور نوادا قوضا بدا اوغو دور كحولان برامش كمحا عصوب إذا مدى الدولاد الصومالي يكوى ديگان كو ساعد الله صور دعفو القلق لدوان كسو ميد ديگان كتر سنو كوفرت قبل كمودو يدون هالكا سيدو قايمو حوقنا وكان لعاي ساعد بدان قاتي شايقين إن لقود دلوح منصر صور وكتر سندق على مياشا لشباب وارك اوغو دنبيو هالقلق اسكن لعاي دو قايمو ديان داو دا برامش كينو كسو قد بدونا سوى كلو حان ايجي دونا سياسيين تو تاغان حلك معتنود مامولك كوفر قلبي الصوماليا او مقدشة كلن كلا قاطي قدوميها كلا شعكا بربان كدالك الشيخ عدن محمد عدن المدوي كاسكي هلين لوان قوانا دي سو سارن يسو كلي حالة دقوية دي قانا دي مامولك كوفر قلبي الصوماليا وحيا بيقو مهمسنا اي كالين ايان داو دي البرا مشكينو كسو قد بي دونا سو كلا حان ايجي دونا رئيس الوسراء حكومة دي الصوماليا حمسي عبد البرع كسو قاندالك مرايكنك ايا قاري magaalada minay waa magaalada minneapolis ee dalka mareykanka halkaas oo kula hadlay jaaliyada soomaaliyeed ee dalka mareykanka ku nool wuxuuna ka dalbaday in ay garab istaag weyn ay u muujiyaan dagaalka dawladda ay kula jirtaa la shabaab soo kale waxaan eegi doonaa warka ugu dambeeyay doorashada maamulka puntland xille war soo baxay sheegayaan in saciidana uu doonayo in uu dib u kaga waa dib uga dhigo doorashada waqtiga loogu talagalay hadaba maxaa ka jira in doorashada Puntland ay ka doomareyso waqtiga loogu talagalay ee Janaayo war ku gudambeeyay ayaan daawadal barnaamijkiina ku soo gudbi doonaa iyo soo kale xogaha laga qorayo soo kale waxaan eegi doonaa Faransa ama dawladda dalka Faransiiska waxay sheegtay in ciidamada ay kala baxayso gudaha dalka Niger hadaba maxaa ku qasbaya ama maxaa keenay ciidamada ay kala baxay haatan qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawad doontaa barnaamijka maxaa cusub daqiiqada soo aadan ee aan ku gudujiro shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Isku soo noqon wanaagsan dawadiyal oo Isniin شان إلى باتك بيش سجلات سبتمبر سنة كوالا بكون صدق حيلة باتن أودير جروب أنت هرعة كدا واتن فافين تدور مسترن عن كوب اللعبة إذا مدى دولة الصومالية كوب ديجان كيا صادر الصوت ضعيف والجلوك اللي دونه حيكس مين ديجان كتير سن قبل كمدك إذا مدى أو أيقو شان لو ريجت ديجان دا داي لجح لير ديجان كلا دع قفرت قبل كمدك يا صادر الصوت ضعيف الكاس حيكس مين هو الجلو حوجن أي شجعين وكل دجال مين على شاب كوس جن ديجان كتير سن قفرت قبل كمدك soo kale waxay sheegeen in la wareegeen deegaano kale soo kalena haatana ku sii raad joogaan xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay sheegeen inay ku sugnayeen deegaanada ciidamada ay la wareegeen soo kale deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug saadin la soo dhaafay waxa ka dhacay duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka isla markaana la sheegay in la bartilmaameysay goob ay ku sugnayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaanay sheegeen saraakiisha ciidamada dawladda intaba in qasar xoogan lagu gaarsiiyay soo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dawladda ee ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug idan halka la sheegay in wili howlgalad kala duwan ay ka soconayaan deegaano oo saga dhagax dheer caad iyo soo kale amaar iyo soo kale guud ahaan deegaanka maamulka Galmudug hadaba si aanu wax badan ugu ogaano howlgalada halka ka soconayo waxaan ka wareysanay oo hadda qadka si toos ah ugu jira Bashiir Daahir Yuusuf gudoomiye hore ee deegaanka Xiraale ee gobolka Mudug isla markaana kamid ah ee masuuliyiinta ku sugan furimaha dagaalka gobolada dalka goran waxa weydiinay bal war ku gudbiyay howlgalay duqeymaha saa ka dhacay halkaas qasaaraha ka dhashay howl shalay la dagaal yar ka dhacay oo sifaynta qawaarista marka taawar bixintii sawiraan u bixinay adigu gudaski ay ku jireen shalay waa tii laga saaray gudad kale ay galeen neesaanu waa meel lul ku jeextay ku leeyahay oo kida wariyada kanaalada ama tabagga udulku u jeexan yahay markii meel laga bixiyo meel bay galayaan taa kana meel kale oo ay galeen baa lagu duqeeyay hawada laga duqeeyay marka ciidamadii dhinacyada ay ka mareen meeshii la duqeeyay ayagii baa hadda la sii bacsanaya waayahay waxaad sawir naga siisaa bal halkay duqeymay saakii ka dhaceen taa ka meeshii ay ka dhaceen ciidamada dhinacyadan ka marinay waa laga gudbay waxaas ayagiina wixii meesha ku dhintay maana wixii kale waa carareen marka
ولي هالقل كاتو هالقصي مغير. ويا مركا ده جانا دقيمة أي هالقل ده كده عم واهلك. وها وي وعمل مجال معهم وعمل شغل وخش شيء سا وشلا يجودك اللي قبل يجودك كده اللي ليه. هاي. مركا بكل هذا ما أنت ولي ده قال كفار كفار وهم مجان. ده قال كاتو خاين تعب عند عاي أيضا كنا وكذا بس غي. وفقادي هالبيلها يرادف نتيجة وقدم بيسان وحان وغانينا وحان وكفين ويجي هذا دقار صعودة والله يتقار مانا هيو كفول كفول ومجيرو يمجيرو قاية قدس جلع هي عيدان كالقاضة هي وحساسة حب الميل جلع هي واي هاي سوى كلا ورقو حيشاقيا اندقا حدير او شلي كميدة ديگاني دقالو يكدعين اني ساكو قدد ومان تبدو قيمة يكدعين يدي جانا كل هذا الشيء ماذا وركواس وحق صار وكذا الشيء هذا يجرى أنا لو ذاكرت والخسارة وكذا الشيء لكن هذا خسارها ولي في تلكو ذا إيو عدين تو ذا لما صار صاري وهاي نقول يسمرك أيضا كو لما درفك كرر هاي أو صعد على يري مركو صار أبتو هي واحد التركوا هي دي لا يلا ذكر بنا كسر شيء دارنا waa hay marka waxaad bal faafayna ka siisaa amba sawir gud naga siisaa howlgalada ka soconaya galgaduud ilaa iyo soo kale koofurta gobolka mudug sida ay ku soconayaan dardarta maalmihii hore iyo hadda waxay kala duwayeenba waxa weeye halkan lankaan galgaduud dinaan oo saddex qaybood oo isbiirsatay baa ka wada qabaailo midoobayo sida surre salaaban iyo sacad iyo saruur waa wadaan oo tignikadoodii iyo dadkoodii oo dhan meesha isugu keenay ciidamadii dawladda oo ayagu korka agaaya waa la socdaan oo kala duwan waxaan isleeyahay dhinacyadaas kale oo ayagana hadda aan maqlayo waa lagu soo dhaqaaqay haddii iyo kuwaanu hadday ay jaleelaan magaca khawaarijta in lagu diimayaan qabaa aad baanan ugu faraxsanahay anigu siday waxu socdaan kulli way hay waxaad ka mid tahay masuuliyiinta ku sugan furimaha dagaalka gobolada dalka ee gaar ahaan mudug iyo galgaduud maalmihii la soo dhaafay waxa uu ku rugelayseen ba howlgalada uu soconayaan ee ciidamada dawladda ku wada deegaanka gobol intii aad socotay waxyaabaha dhacdooyinka aad kula kulanteen deegaanada alshaab ay kala wareegteen horta niyo waxyaabo badan baa laga kulmahay waa dagaal nimankaanu dagaalka ay ku jiraan waa dagaal gorila marka annagu hadda awr ciidan ahaan baa lagula dagaalayay iyo weerar annagu marka laba wajba hadda waa u qaabilaynaa dagaal gorila oo qayb qabaa-illada isbiirsaday ah iyo dagaal kafool kafool oo ciidamada iyo qaybaha isbiirsaday qaarkood ah marka meeshay dhankay u tukadaanba waa ula tukanaynaa haddii ilaahay yidhaahdo waayahay marka qorsheyna xiga dhanka dagaalka ee galmudug maxuu yahay adeer qorshaha anaga xiga inaan qawaarista sirtayna weeye qorshaha anagu hadaba waa socdaaya wax meel ku istaagay maaha waxa weeye anagu talaabadii aan soo bilownay baan ku soconaynaa ilaa kan ugu dambeeya laga waayo galgaduud iyo Soomaali oo dhan ama galgaduud iyo Soomaali oo dhanba waayay soo kale wararkan helin waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Alshabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dawladda ee ku wada deegaanka ee ku sugan deegaanada ugu dambeeyay dagaalada ay ka dhaceen bal intaas waxaad ka ogtahay la wadaagay kartaa adeero anigu hadda maanta waxaan maqlayay xarafeer ay iska soo dhiibeen laakiin halkan waa waran wali soo gaarin hadduu jireen hadii hadda aan ka wareedana kulli waa waxaan salaayay inaan warbaahinta la qaybsado way alaaw maasanta bashir daahir yusuf gudoomiye hore ee xaraale ee gobolka galgaduud kana mid ah masuulinta ku sugan furimaha dagaalka ee gobolada mudug ee galgaduud iyo ahaa aan ka wareysanaynay wararkii ugu dambeeyay howlgalada ee duqeymay ka dhacay koonfurta gobolka mudug saamaqleysana uu sheegay in ciidamadu ay qasaar ay ku gaarsiin dagaalada ugu dambeeyay duqeymaalka ka dhacay maalmihii la soo dhaafay ciidamada dawladda ee ku wada deegaanka ayaa sare u qaaday howlgalada iyo dagaalada ay kula jiraan Alshabaab ee gobolada dalka Soomaaliya ama ugu badnaadeen maamulada galmudug Hirshabeelle waxaana soo kale wararka imaanaya gobolka Shabeelle ah dhaxay sheegayaan in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya Alshabaab ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle ah dhaxay soo kale dagaal ay ka soconayaan
deegaano dhaxaya mahadaya cali fowler ee gobolka shabeelaha dhexe isla markaana maalmi ugu dambeeyay sadex dagaal ay ku dhaxmareen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka iskaraabsanaya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab oo qorsheynaya ka gudbaan jinka wabiga balsalka ciidamada ay kaga hortageen kadib markay sheegeen in xogta ay ka warheleen sidoo kale xadka wadaagaan galgaduud ee shabeelaha dhexe ayaa saacadii la soo dhaafay ciidamada dawladda soomaaliya halka ku sugan kuwa deegaanka waxay ka sameeyeen dhaqaaqyo xoogan waxayna saraakiisha ka shugaaminaysaa ciidamada ay sheegeen oo jeedku yahay si loo xaqiijin lahaa amniga dhulka deegaanada dhacdoonka hawdka ah ee gobolka shabeelaha dhexe galgaduud xadkay wadaagaan sidoo kale intaa waxay ka dambeeyeen ciidamada ay doonaan bariga gobolka galgaduud oo ciidamada lagu amray inay dib ugu laabtaan si ay ugu dhaqsiyaan badan bariga galgaduud oo hore ciidamada ay ka soo baxeen gadib gadoo ay sameeyeen sidoo kale ceelbuur iyo sidoo kale magaalada dhusmare ee caasimada galmudug intuu dhexaysa deegaan dhaca ayay ciidamadu saacadii la soo dhaafay hawlgallo kala duwan ka sameeyeen kuwaas ay sheegeen inay kula jiraan al-shabaab dagaal xoogan isla markaana halka hawlgallo kala duwan ay ka wadaan tani markii hawlgallo kala duwan dalka ay ka bilowdeen waxaa ciidamada dowladda kuwa deegaanka isgaraabsan al-shabaab ay kala wareegeen deegaano iyo degmooyin 12 sano la soo dhaafay maamuli jireen isla markaana ku yaala gobollada dalkaba ugu badnaa dare galmudug iyo hirshabeelle oo inta badan dagaalamayaasha al-shabaab laga saaray markaana siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed una taagan madaxtinimada maamulkaasi ayaa muqdisho waxay kulan kula qaateen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheikh Aden Maxamed Aden Madobe muqdisho gaar ahaan xarunta Filaar Geesa maanta waxaa ka dhacay kulan saacada qaatay isla markaan dhexiyay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan guddiga matalaya siyaasiyiinta laga magac baxay badbaadada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya dhinacyada waxaa qayb ka ah guddoomiye Aden Madobe la kulmay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan Sharif Xasan Sheikh Aadan oo soo gala soo noqday madaxweynihii maamulka koonfur galbeed Soomaaliya wasiir dowladda wasaaradda arrimaha gudaha Ilyaas Cali Xasan iyo sidoo kale agaasimihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Senator Xuseen Sheikh Maxamuud isla markaana ay dhinacyadu ay kala hadleen guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aden Maxamed Aden Madobe arrimaha isdiidan ee ka jira siyaasadda guud ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya go'aannadii dhawaan ay soo saareen kadib shirka ay ku qabsadeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya siyaasiyiinta ayaa guddoomiyaha la wadaagay si ay kaga go'an tahay in koonfur galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay isla markaana aysan deegaanada maamulka koonfur galbeed kaga dhici lahayn in arrimo rabshado ah oo dhiig oo ku daato isla markaana ay sheegay intaasi aysan diyaar u ahayn balse ay diyaar u yihiin in doorashada si nabdoon oo ku dhacdo isla markaana dadka reer koonfur galbeed qofkii raba iyagu ay doortaan intaa waxay ka dambeynaya sidoo kale ee dagaalka dhexe al-shabaab sidoo kale ay qayb ka qaataan guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aden Maxamed Aden Madobe ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu siyaasiyiinta aan oo dhigay in aysan dhibaato aan laga geysan deegaanada maamulka koonfur galbeed wax walba oo isfaham darro ay jiraan isfaham laga gaaro oo dhinacyada siyaasiyiinta koonfur galbeed ka soo jeeda ee kuwa hadda talada haya kuwa kale doonaya inay qabtaan hoggaanka maamulkaasi intaba ay miiskooda hadalka isugu yimaadaan isla markaana xal waara ay ka gaaraan waxaa la suurnayaa in dhinacyada arrimaha dhowr ay ka hadleen isku afgarteen goodhow ayaan la filayaa inay shir jira ay ku qabtaan siyaasiyiintaani la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aden Maxamed Aden Madobe isla markaana ahaa guddiga ka socda siyaasiyiinta la magac baxday badbaadada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya kuwaas ay ka hadli doona shirkooda jaraa'id waxyaabo igu muhiimsanaa ay isla gab afgarteen iyaga iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aden Maxamed Aden Madobe oo kulan saacado badan qaatay oo ku dhexmaray xarunta Filla Hargeysa ee Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barana waxa uu ku sugan yahay qayb ka tirsan dalka Mareykanka kadib marka uu ka qayb galay shirka toddobaad isdiyaad ee golaha loo dhan yahay qaramada midoobay ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka halkaas markuu khudbad uu ka jeeday maalintii Sabtida kadib wuxuu ambaxay soo booqan ahaa jaaliidda Soomaalida ee ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka halkaas oo ay xalay si diiran loogu soo dhowso markan uu ka jeeday saaka xil hore khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si diiran loogu soo dhaweeyay jaaliidda Soomaalida ee dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalkaasi ayaa waxa uu halkaas ka jeediyay khudbad dheer oo kaga hadlayay guulaha dowladda Soomaaliya ee gaartay tan iyo markii ay la doortay ama dalka markii la wareegtayaysa ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa waxa uu ka hadlay ama khudbadiisa uu kaga hadlay guulaha dowladda ee ka gaartay dhanka amniga
سياسدا دقالها أرمها بلشدا يسمى فلك انتبا وحو شاقي ان دولاد الصومالية اي قولوا وين اي كقارتي مدودة هالك الصناعية ابفكا اي جرتي سلامركان او شاقي ان داك دقالك الشاب اي قولوا وين اي كقاري ان سلامركان لقال وريقي ديقانو اي دقموين دور يطبان كي سنة لسوار دافع الشاب اي قعانتو كوهاين هاتنا قعانتو صوك لي دولاد الصومالية او كاشر اي صددك شعبك وحو شاقي رسارة حمسة عبد البرة إن مدحين حسن شق محمد وكل يرضي إنه رضى قال على الشباب أنت بحكيت بين ذلك الديجان كي يستعين سي دولتي قرب وصير عين سي كقعد كعدان على الشباب لوري تمك سنة ذلك كسونا سو كل الرسالة يوحو شيء إنك لقى لها سياسة دي سو كل أرمها بالشدة أنت به دولتي هرب ركل الدوام كجارتي سو كل الرسالة حكومة الصومالية حمسة عبد البر وقد بدو أي أقول لرد أيوه سو كل كهض لي أرمها لحريرة waxyaabaha dalka la degay wuxuu sheegay in saddex arimood ay waayeen waxyaabaha dalka la degay waxaana sheegay inta koobaad ay tahay al-shabaab oo muddo dhowr 10 sano ah dalka ku sugnay isla markaana uu sheegay in deegaan ay ka arimayeen wax hormar aysan ka jirin oo sheegay in dadka ku sugnay deegaanadii al-shabaab la gala wareegay haatan ay dareemeen dawladda neecaw dawlad waa neecawda dawladnimada wuxuuna sheegay arinta ugu horeysa dhibaatooyinka baan ku haysta dalka ay tahay al-shabaab tan labaad ayuu sheegay inay tahay qabyaalada soo kale midka saddexaad ayuu ku sheegay rasaare inay tahay musuqmaasuq baasan ee dilo dalkeena wuxuuna sheegay in saddexaas oo aan laga adkaanin Soomaali isan helin ba amba Soomaali isan cagay ku isaagi doona wuxuu sheegay in al-shabaab hadii laga adkaado ay waajib soo kale ay tahay in laga adkaado qabyaalada iyo soo kale arimaha la xiriira musuqmaasuq oo sheegay in arimaha soo dhama dilo dagaal ay kula jirto isla markaana saddexda waxyaabood ugu xoogan ee dilo dagaalka ay kula jirto ay tahay soo kale rasara ayaa gabagabadii khudbadiisa waxa uu jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ka dalbaday in ay garab istaag weyn ay u muujiyaan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee dagaal adag kula jira dagaalamayaasha al-Shabaab isla markaana uu sheegay in af iyo idin iyo maalba looga baahay in ay ku garab istaagaan ciidamadaasi soo kale jaaliyada Soomaalida ee ku sugan dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxay sheegeen in ay si weyn ay garab istaagayaan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira waxayna ay bogaadiyeen guulaha ay dawladdu ka gaartay muddooyinkii la soo dhaafay dagaalka ay kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagoona sheegay in marnaba aysan ka jeesan doonin ama in aysan ka qarsan doonin guulaha ay dawladdu ay gaartay iyadoo kaashanay dadka deegaanka isla markaana soo kale ay sheegeen in garab istaag xoogan uu muuji doonaan oo dhanka dhaqaalaha iyo awoodan ay ku taageeri doonaan ciidamadu si ay ugu sii dhiiradaan inay gudahan dalka ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gabagabadii rasaaraha ayaa sheegay inuu soo kale u booqan doono meelaha kale ee dalka Mareykanka ka tirsan isla markaana ay ku sugan yihiin Soomaalida si ay si la mid ah u kala hadli doono arrinta la xiriirta dagaalka Al-Shabaab oo ka dalban doona inay garab istaag u muujiyaan. Wuxuuna sheegay in qof walba ee Soomaaliya ee dalka gudihiisa ama dibadiisa jooga meel bay joogaan looga baahan waqtigan inay garab istaag u muujiyaan dawladda dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab iyadoona kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed. Soo wuxuu sheegay inay jiraan dad aan ogolayn in Al-Shabaab dalka laga saaro balse uu sheegay in dawladdiisa ama dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo isaga ra'iisul wasaare uu ka yahay in isla arrintaas aysan dhagta u dhigi doonin ay dagaalka ay ka sii dhabay doodo markaana ay ka go'antay in gudan dalka Al-Shabaab ay ka saarto. Maalmihii la soo dhaafay rasaaraha Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa halkaas ku kulmay kala duwan wuxuu kula yeeshay mas'uuliyiinta kala duwan ee dalalka caalamka matalaya kuwaas oo halka u tagay ka qaybgalka shirka 28-aad ee golaha loo dhayay qaramada midoobay wuxuuna kala hadlay inta badan dagaalka Al-Shabaab lagu jiraysoo kala guulaha dawladda Soomaaliya ka gaartay oo ka hashanaysa shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna soo kale uu sheegay in dawladda marba ay ka go'antay in gudan dalka laga saaro Al-Shabaab isla markaana la helo amniga qabyaaladana laga guuro soo kale tan ugu dambeysa taana arrinta la xiriirta musuqmaasuqa oo soo kale uu sheegay in dawladda haatan dagaal ay kula jirto oo maxkamadaha dad looga shakiyay inay musuqmaasuq sameeyaan ay haatanba maxkamada ka soo hormuudeen. Halkan hadaan eegnana doorashada maamulka Puntland waxaa soo baxaya sheegaya in laga yaabo in doorashada maamulka Puntland oo qorshe u ah inay qabsoonto Janaayo bilowgeed ee sanadka soo aadan ee 2024 ka qabsoon deegaanka maamulka Puntland balse laga yaabo inay dib u dhacdo. Doorashada maamulka Puntland gaar ahaan dastuurka maamulkaas ayaa dhigaya in 5 sano mar doorasho la qabto waxaana haatan madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdullaahi Dane uu ogeeyay 8 Janaayo ee sanadka soo aadan 2024 balse siyaasinta ka soo jeeda deegaanka maamulka Puntland ayaa walaac ka muujiyay in waqtiga hore awgiis
anigu qaba kara doorasho isla markaana ay suuragal tahay in ay dib ay ka gaadho waqtiga loogu talagalay ee Janaayo. Sidoo kale siyaasinta maamulka Puntland qudhooda ee dhanka Saciidane ama muhaafadka ay qudhooda qaba inaysan wax isbedel aysan ka imaan karin doorashada maamulka Puntland isla markaana guddiga xil saaran yihiin hadii waqtiga lagu dirayna ay guddigaas ay go'aan ka gaari doonaan aysan wax shaqo aysan ku lahayn xukuumadda Saciid Cabdullaahi Dane. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaanu ka wareysanay bal waa kaga aadan doorashada hadii waqtiga dib ay kaga dhacdana waxa ayaa cid qaadaysa mas'uuliyadda dib u dhaca doorashada. Waxaan ugu waramay wariyaha Xasaade. Xasanow, mas'uuliyad qof qaada way ka weyn tahay mustaqbalka doorashooyinka reer Puntland. Waxa xilli hore waxa la go'aansaday doorasho qof iyo cuday in la aado, ururo siyaasadeed baa la furay, siyaasiyiinta wixii hanlihi ururay furteen, xisbiyay u gudbeen, golihi deegaanka doorashadoodii baa la galay. Waxaa lagu tartamayaa hadda golayaasha deegaanka in la dhiso. Waxaa ku xigtay golayaasha maartay xisbiyada soo baxay, xisbi walba inuu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee Puntland xil saaran doorasho inay qabanqaabiyaan madaxweyne iyo madaxweyne kuxigeen iyo baarlamaanka doorashadooda inay qabanqaabiyaan guddiga qabanqaabin lahayd xisbiyada iyo dowladda iyo baarlamaanka ku midaysan. Marka mas'uuliyad qof qaadaya maaha, mas'uuliyad wadareed weeye, waa wadatashi, waa sharci bay ku socotaa, wax laga walwalaa ma yaalaan. Waayahay waxaad leedahay doorasho aan toos ahayn marna kama dhici karta Puntland, ee waxaad isku taxallujinaysaan haddii la rababa xataa sanad ha ku darsanto haddii la rabe, ilaa waxaad go'aan ku gaarteen waqtiga raba ha qaadatee in hal qof iyo hal cod macnaha loo tartamo, ma sidaas ba? Aasanow, hal shay iyona ku goynin horto, hal shay iyona ku gefi. Arrin farsamo markay tahay waxaa u xil saaran guddiga doorashooyinka qaabka jadwalka iyaga qaabilsan. Jaangoynta dowladdu siyaasad ay u jaangoysay waxa weeye doorashadu inay xilligeedii dhacdo, doorashaduna qof iyo cod ahaato, labadaa shay baa meesha yaalla. Maya dib u dhac hadduu yimaado, maya dib u dhac hadduu dastuurki ayadoo dastuurki Puntland uu qeexayo 5 sanaba mar in la qabto, haddii 24 sano kadib ay timaado in waqtigaasi waqti lagu daro hadday timaado, soo meeshaasi qalalaasihii shala dhacay oo kale kama imaan karo. Xasanow, ninkii aan Puntland doonayni qalalaasi xil walba waa samayn karaa, laakiin qofkii siyaasiya oo Puntland rajo ka qaba oo ha siyaasadeedihi codka dadweynuhu u dooranayaa u dooran maayo, xukuumadda hadda jirta codka u dooran maayo, dadweynuhu codka u dooranayaa, sabab uu qalalaasi u ridaa ma taallo. Haddii ay dhacdo xitaa inay doorashadu dib u dhacdo, hannaanka Puntland ee doorashooyinku inuu isbedelay oo qof iyo cod isu bedelay, nidaamkii xulashada ahaa uu ka tegay reer Puntland way isku raacsan yihiin, adiguna muxuu ahay waad fahamsantahay inay saa ku socoto. Marka wax hadda welweli ma jiraan. Waayahay muddadii uu hayay madaxweyne Saciidani xilka dowladda Puntland, dagaalo ayaa dhacay, boosaaso dagaalaa ka dhacay, garowa dagaalaa ka dhacay, boqolaal qofood waa ku barakaceen, boqolaal qofood waa sida la sheegaya khasaarooyin, dhimasho iyo dhaawac waa ka soo gaareen. Marka ma lagu tilmaami karaa dowladda goboleed xilka madaxweyne Dane intii uu haayay iyo maamulkiisu dowladdii uu khasaaraha badneed ma la dhihi karaa? Maya Xasanow, lama dhihi karo. Waa dowladdii ugu hore marka badnayd, waa dowladdii ugu waxqabadka badnayd, ku guuleysatay inay lacagta cashuurta dadka reer Puntland laga qaado ay ku dhisto wadooyinka oo ay dayactirto garowe ilaa boosaaso wadada u dhexayso, dhammaan buundooyinkii wadadii Talyaani u dhisay ee biruhu ku jireen shub lagu bedelo oo in ka badan 20 million ay ku qarash karaysay. Waxaa la dayactirayaa wadada gaalkacayo ilaa garowe u dhexaysa, waxaa la dhisay, waa la dayactirayaa oo maaragtay hadda ay ka socotaa dibudhis ay ka socotaa wadada isku xidha maaragtay Ras Casayl iyo Puntland inteeda kale isku xidha, oo buuraley aada u tiro badan marta, oo maaragtay toog badan ka tallowda. Waxaa la dhisay institutionada dowladda, waxaa la dhisay maaragtay dhismayaasha wasaaradaha dowladdu ay ku jiraan, waxaa loo gudbay doorasho qof iyo coda, duba habeen baa ciidamada lagu sameeyey, 300% in ka badan baa mushaharka shaqaalaha la kordhiyey. Waxaan ku odhan karaa waa dowladdii ugu waxqabadka badnayd ee Puntland soo martay weeyaan. Horumarka ka soo kow, laakiin dagaaladii dhacay intaasoo dad khasaaraha ay ku dhacaan yaa mas-uuliyadeeda qaadaya? Oo intii madax ee soo marta wadanka
dagaalo ayn kan oo kala ah een runtii oo heerkaas gaaray oo boqolalkaas qofood ay wax ku wax iyo loobeen ma dhicin marka soo lama dhig karo waa dawladdi ugu dhigtaad iska badnay een maya ma laba oran karo runtii waayo waxaan loo oran karin een sideedaba isbeddelku waa qaraariya dadku haday doonayaan in badan oo dad kamid haday doonayso oo maartay aan ka wado yaani siyaasiinta arki jiray doon een maartay in la soo xulo xilibaano xilibaanadu ay madaxweynaha ku xigeen doortaan oo maartay een odayaal iyo qabaail ay gacanta ku hayaan dawladda imanaysa een 25 sano waa la dhaaf waayay meesha la joogo sida la socotaana aasaasiyashii Puntland een taladoodu waxay ahayd charterkii ugu horeeyay ee axdi qarameedkii muddo 3 sano gudahooda in lagaga gudbo oo qodorsho qof iyo cod la qabto dawladda hadda joogtay uu hoggaaminayo Saciid Cabdullaahi Deni waa dawladda ku dhiirratay inay dhaafsiiso soo jeedin ee si practical ah gacanta ula gashay doorashooyinkii golaha deegaanka qabatay ee u gudubtay inay dastuurka furto oo wixii shuruuc ka dhiman la meel mariyo u gudubtay inay sugeysa hadda muddo kooban inay ku qabato doorashadii madaxweynaha ku xigeenka iyo baarlamaanka inay qabato mar ahayn yaani dawladdu qalaalaysa mas'uulka ma ahayn hadii shaqooyin ay dhaceen waa ka xumahay intii wax ka soo gaadhay waa ka tacsiyeynaya محمود عيديد وسيرك وسارد دور فافين تا معمول كبنت لان ايو ها او كو رمي ارمي اللي حليلة دورش دا معمول كاسي ايا ان اي سورقالتا اي ان اي ديبي كيكرا دا وقت جيل لوغو تلاقل اي سديد جنايو اي سانت كسو اعد اللبا كون افري اللبا تنكا قيب ايدو ان برامي مشكينا يان اسلو مرينا مركان ودوحينا دالكا فرانسيس كا ايمانوال مكرون ايا كاها اللي ارينتا اللي حليلة ايدي ميسو كسو ينقودا دالكا نيجر ايمانوال مكرون ايا شيك ان سفيركا كسوغان واسفيركا دالكا اسي كسوغان نيجر iyo ciidamadiisa ay ka bixi doonaan gudaha dalkaasi Emmanuel Macron oo ka hadlayay safiirka ku sugan dalka Niger ayaa sheegay in saacadaha soo aadan oo ka duri doono halkaasi isla markaana soo kale u sheegay in ciidamadiisa ku sugan gudaha dalka Niger ay dabayaaqada bishaan ay ka bixi doonaan ujeedka waxay tahay in muddooyinka la soo dhaafay jirta in dalalka caalamka qaarkood ee ciidamada ay ka joogaan dalka dhaca qaarada Afrika ee Niger in ciidamada ay kala buuxiyaan kadib markii afgambi ciidamada military ee dalkaasi ay kala wareegeen waxaana haatan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in marnaba ciidamadiisa ay ku sii sugnaa karin gudaha dalkaasi Niger kadib cadaadisyo badan ay ka yimid military-ga afgambi uu kala wareegay dalkaasi wuxuuna sheegay in saacadaha soo aadan safiirkiisa halka uu ka bixi doono ciidamadana ayaguna ay ku soo xigaan oo bishan dabeecadda ay gudahaan ay ka bixi doonaan dalka Niger waa dalka saddexaad ee ciidamada kala baxaya gudaha dalka Niger kan iyo markii ciidamada military-ga ay afgambi ay kula wareegeen dalkaasi waagaa dawadyaal kuntii gabagabadii barnaamijkan ee soo gaarinta ah ayaan jecelahay maanta inaan ku soo koobo barnaamijka maxaa cusub aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga SMS waqtiga naga dhaca oogi waxaan u maadnaa qiyaamada amore iyo maxamed ayub anagana waxaan ahay qaasim karaama barnaamijkan mid la cayna inta dib ka kulmi doona soo nabadgelyo amaana allah waxaan ahay kolomeyste waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay fundi waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay beereley waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay ganacsato waxaan qayb ka ahay horumar waxaan ahay arday waxaan qayb ka ahay horumarka salaam somali bank waxay qayb ka tahay horumarkaaga kami noqo macaamiisha salaam somali bank ku keydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kasta oo aad joogtid salaam somali bank waxay ku fududeynaysaa horumarkaaga